sida meediya ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar deg deg ah fadlan nalajog oobrbsrjaaee hadii aad nagu cusbtahaymaiddaawadyaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeye xog xasaasiyah madaafiic culus oo lagu garaacay magaalada muqdisho faah-faahinno aan sidaa usii buurnayn ayaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada muqdisho iyo xildhibaan lagu dilay magaalada boosaaso aan ku horreeya magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu garaacay hoobiyaal dhowr ah ilaa iyo lix hoobiye ayaa la sheegaya in halkaasi uu ku dhacay degmada boondheere isla markaasina famil qadaynayay oo xiliga qadada u fadhiyay ayuu halkaasi ku dhacay ilaa iminkana wax faahfaahino khasaaro dheeraad ahi lama soo sheegin hase ahaatee laamaha ammaanka ayaa laga war sugaya in ay faahfaahin dheeraada ka soo bixiyaan hoobiyyaashaasi lagu garaacay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada boondheere geesta kale faahfaahina kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barkanimadii maanta ka dhacay qeybo kamid ahayd degmada wada jir ee gobolka banaadir kaas <imprositions> oo lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan <imprositions> dowladda federaalk soomaaliya wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa miino islamarkaasina <imprositions> uu si gaar ah uga dhacay boosteejo laga raaco gaadiidka oo ku taalla xaafada aargada ee degmada wada jir ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in qaraxa lala bartilmaamaysaday ciidamo ka tirsan kuwa minishibiyada oo lacago canshuur ahay ka qaadayay goobtaasi gaar ahaan baabuurta dadweynaha ee isaga kala goosha xaafadda kaawagoday iyo bakaaraha inta la xaqiijiye waxaa qaraxaani ku dhaawacmay ilaa saddex ruux oo shacab ahay islamarkaasina ay ku jiraan dumar ku sugnaa goobta xilliga uu qaraxa dhacayay sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadda aargada oo uu qaraxa ka dhacay xaafadda ayaa hadda ah mid degan waxaana dadka waxyeelada soo gaartay loola cararay qaar ka mid ah isbitaalada <imitation> <imitation> magaalada muqdisho si loogu daaweeyo xaaladooda dhanka kale ma jiro wax hadal ahay oo ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada wada jir iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi qaraxani ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darro ee haatan ka dhacaya caasimadda kuwaas oo aad u kordhay maalmihii la soo dhaafay si kastaba al-shabaab ayaa culays xoggan soo saartay magaalada muqdisho kadib markii lagu jebiyey inta badan howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya dhinaca kale xildhibaan cabdiraxmaan xaaji maxamed oo lagu dilay magaalada boosaaso wararka naga soo gaaraya magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga puntland ayaa sheegaya in xalay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada badhan ee gobolka sanaag lagu dilay gudaha magaaladaasi marxuumkani ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cabdiraxmaan xaaji maxamed kaas oo maalmahan dambe ku sugnaa magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari wararka ayaa sheegaya in rag hubaysan ay ku dhufteen dhowr xabadood iyaga oo ka toogtay qeybaha sare ee jidhkiisa sida ay sheegayaan ilo wareedyo lagu kalsoon yahay xildhibaanka ayaa waxaa markii hore soo gaaray dhaawac balse waxaa saaka uu ku geeriyooday isbitaalka lagu dabiibayey sida aan ka soo xiganay dadka deegaanka ah iyo warbaahinta sidoo kale dilka fulisay ayaa goobta isaga baxsatay waxaana haataan baaritaano wada ciidamada ammaanka ee maamulkaasi buntland dhanka kale ma jiro wax hadal ahay oo ka soo baxay mas-uuliyiinta iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilka xildhibaankaasi iyo howlgallada xigay intaba ururka al-shabaab weli ayagana maysan sheeganin xaaladda ayaa haataan degan waxaana saaka la qabanqaabinayay sidii lagu aasi lahay xildhibaanka oo weerar toogasho ay halkaasi lagu dilay boosaaso ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal ammaan darri ah e oo isugu jira dilal qorshaysan iyo qaraxyo oo ay halkaasi ka fuliyaan kooxaha khawaariijta al-shabaab iyo ururka daacish ee ku dhuumaalaysanaya buurahaasi buntland ayaa dagaal kula jirta labadan kooxood oo ku xoogan dhulka buuroleyda ah ee gobolka bari halkaas oo ay ka soo abaabulaan weerarada ay ka gaystaan magaaladaasi islamarkaasina shacabka qaarkood ayay baad halkaasi ka qaataan لنا عكلا جلها وسيرة أو جوان علوسك الصوصاري دليل كبجاد ليذا ذا إيه مجال مقدشة جلها وسيرة الصومالية أو ما أنت شركة ودي لها أهاكو يا شيء مجال مقدشة أيك هذا لي حالة دا أمان إيه مقدشة جار أهان دليل كبجاد جدا دم بأد أو مال مه الدم بعد أو شركاني أو قدومي نيجي رئيس الوزراء حمسة عبد بره ayaa waxaa laga soo saaray go'aano looga hortagayo dhibaatada ay kala kulmaan darawalada bajaajyada isla markaasina ay kala kulmayaan ciidamada ammaanka sidoo kale wuxuu guluhu faray saraakiisha laamaha ammaanka in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo dililkaasi si loola xisaabtamo askarta geysanaya diliilkaasi dililka bajaajaleyda ayaa dhaliyey caro xooggan kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan dhowr darawal loogu dilay magaalada muqdisho caro xoogannaa dhaasidoo kale waxaa ka dhashay dibadbaxyo xoogan oo ay dhigeen bajaajlayda ayaga oo xirtay waddooyinka muhiimka ah oo ku yaalla caasimada si cabashadooda usoo bandhigaan dhinaca kale golaha wasiirada ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey magacaabista guddiga madaxa bannaan ee dibu-eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ahi kadib markii la horgeeyey guddigaani oo ka kooban ilaa shan xubnood ayaa waxaa soo jeedisay wasaarada cadaalada iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda soomaaliya iyada oo goluhuansixiyey sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta meel mariyey hindisa sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada soomaaliyeed waxaa kale oo u goluhu meel mariyey labada heshiis oo dowladda soomaaliya ay la gaartay khatar kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada warbaahinta hiddaha iyo aqoonta dhinaca kale warar dheeraaday ayaa ka soo baxaya dhacdo kale oo argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada muqdisho kadib markii gaari xamuul ahi uu jiray mootobajaaja ay la socdeen <imitation> saddex dhalinyaro ah oo marayay agagaarka tarabuunka gaariga xamuulka ahi oo aad u rarnaa ayaa lagu soo warramayaa inuu dusha ka maray mootada waxaana ka dhashay shilkaani khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac waxaa goobta ku dhintay mid kamid ahi wiilasha saarnaa mootada halka laba kalena ay ku dhaawacmeen waxaana soo gaaray dhaawac aad u culus sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ehlada marxuumka dhintay ayaa waxaa magaciisa lagu soo koobay caadil wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada isticmaasho aaladda tigtoka ah iyada oo la aqoonsan maydkiisa kadib markii uu si xun u jiiray gaariga oo ka maray qeybaha sare sida ay sheegeen dadka goobjoogayaal ah islamarkaasina gebi ahaanba madaxiisa u qarxay sidoo kale waxaa xilligaasi uu marxuumka ka yimid meel goob ah uu kula soo damaashaadaya saaxiibadiisa balse isaga oo ku sii jeeda xaafada uu u geeriyooday shilkaasi dhanka kale taliska booliiska gobolka banaadir oo war ka soo saaray dhacdadaani ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen wadihii gaariga oo goobta ka baxsaday kadibna lagu xidrhay saldhigga booliiska degmada hodan ee gobolka banaadir degmada hodan waaxda octobar agagaarka isbitaalka digfeer ayaa abbaara laba-iyo tobankii iyo toban daqiiqo habeenimo markii eedaysanaha oo wada ka ahaa gaariga xamuulka ah ee idin muuqda ayaa dardaray kana cararay ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray booliiska in eedaysanaha la horgeyn doono cadaalada si looga qaado tallaabada ku haboon ama dilkii uu geystay si kastaba ha ahaatee dad aad u fara badan ayaa dhacdadaani aad ugu naxay isla markaasina wiilkaani oo tictok gacaanka ka ahaa ayaa gebi ahaanba gaarigaasi ku jiiray agagaarka tarabuunka dhagaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka